wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland oo muddooyinkii u dambeeyay ka shaqeynaya gurmadka iyo taakulaynta dadkii ku hantay beelay masiibadii suuqa waaheen iyagoona gaadhsiiya lacag raashin iyo dalaayado ay ka arsadaan milicda ganacsatada bacdiyalka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa dharka ciidda ugu qaybisay caruur derbi jiifa oo aan haysanin daryeel waalidnimo si ay farxadda ciidda ula qaybsadaan caruurta dhigooda agaasime Filsan Xuseen Khaliif ayaa ka warantay caruurtan maanta ay u qaybiyeen dharka ciidda waxaana sidoo kale sheegtay inay ka wasaarad ahaan gacanta ku hayaan 150 caruur ah oo ku jira xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge iyagana ay ka farxin doonaan ka wasaarad ahaan oo dharka ciidda ay u qaybin doonaan binaynay dharkii ciidda anagoo siinaynay caruurta aan lahayn daryeel waalidnimo ee jooga dooxa ee saad la socotaan wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay gacanta ku haysaa caruur 150 caruur oo ku jira xarunta Maxamed Mooge oo iyagana aan iibsiin doono baritoole dharkii ciidda loo soo iibiyey maantana kuwii aan xarunta ku jirin xarunta ka soo baxay meelaha joogjooga si ay ula farxaan caruurta dhigooda ah waanu maantana siinaynay dharkiida dhinaca kale mid ka mid ah caruurta aan haysan daryeel waalidnimo ee nasiibka u helay inay la ciidaan caruurta dhigooda ayaa u mahadceliyay agaasime Filsan Xuseen Khaliif iyo wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland oo dharka ciidda ugu keentay halkay joogeen dadka dhan salaamiyay meel walba ay joogaan maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay hadii aanu helay dharkiida ay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska caruurta daryeelka dib jiifka ay noo qaybsay maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay farxadda ma tumso koob karno mar haddaan helay dharkiida aniga iyo dhammaan asxaabtayda aanu joogno dooxa waanu salaamnaa xamse xayid wararka lantaafka soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.